السلام عليكم أصحابي القائلة وسمعت البرنامج أوني لحمار وناس بريو دمبي وحسوتري استعمال قديم كل لوي قانو باب الجي كاس أروهانتي أدي استعمال يينا ما أدي أودي لين ريانتا خاصة عبدالله لكن جيم كان أيوه هو تعقبات أدوين كاس وأيضاً بدن في هالسنين إني دا اللي قلت له جيم كان وجيم لوبا شارو كلين لكن وحواته سيدا أم علينا السكرير أيو دبات قوته دبات يسوى من قرصن لكن مرك أبدا يسوي استعمال كيسة ما أدا أودي شو أيكو أي كاس هو بيحضن تاع دبا في دوان وحواه اللي دونا دبات الأولي هاي جيم كان لوي قانو باب الجي كاس أروهانتي بري قدم بيبا استعمال كيسة سو بدنه dad badan ma fahansan laakiin fiidiyowan ayaan ku fahansii doonaa hadaba ma dheeshay game kid baabji ama ma taqaana saaxiib dheele game ka baabji hadaba hadii jawaabtaadu haatay fiidiyowan ayuu aafmaadkiisa ku jiraa oguna waxa si toos ah ku soo gali doonaa qof ee jiray game ka loo yaqaan baabji kaas oo raahantii dhibaato weyn kala kulmay wuxuu dheeli jiray game ka baabji laakiin haata ma dheelo sidoo kale wuxuu ahaa qof wax barta laakiin haata wax ma barto sababtoo ah dibaatada uu kala kulmay game-ka baabji ayaa xikan dal u geystay hadaba si toos ah ayaan qadka soo gali doonaa inagoo oo ka wareysan doono dibaatooyinkii uu ka dhaxlay ama uu ka helay game-ka baabji fadlan sii daaw fiidiyowga maadsan soo noqon wanaagsan asxaabteyda qaaliga waxaan si toos ah soo gali doonaa gordhow qadka qof ku dhacday dibaato kaasoo ah inuu ahaa qof aad u isticmaal jiray game-ka PUBG laakiin isticmaalkiisa fadnaa game-ka PUBG wuxuu ka dhaxlay fiidiyowgan ayaan ku daawan doonaa go'do ayaan qadka soo gali doonaa si daawo ayaan ku leeyahay fiidiyowga halo halo soo dhow ayaan ku leenahay walaal waxa si toos ugu jirta live stream-ka asxaabta Ismaaciil program ayaan ku daawanaysa fadlan waxay nooga wuxisaa qaabkii ee dibka kugu dhacay iyo yaani dibka ku soo gaaray iyo sida wax yihiinba inta ba nooga warbixi aniga waan maqlay laakiin waxaan rabaa inaan la wadaagto asxaabtayda Ismaaciil program kuwaas oo raahantii aad u dheela game-ka loo yaqaan PUBG soo dhow ayaan ku leeyahay waa mahadsantahay dhammaan asxaabta Ismaaciil program iyo engineer Ismaaciil program raahantii aniga waxaan ahay shaqsi aad u isticmaal game-ka loo yaqaan PUBG aadna u jecel inaan isticmaalo ama aan u dheelo game-ka PUBG si darro markaan wax yar codka kor u qaad waxaan filayaa in asxaab badan xoogaa yar ku maqleen in yaani aan ka horto game-ka aad ula qabatimo in yaani game-ka taan maanta dheelin aniga dhan ariiri aan dareemayo heer wuxuu igaarsiiyey game-kii aan aniga dhan waxbarashadeydii iyo howlahaygii maalmeed oo dhan aan iloobo heer wuxuu igaarsiiyey waalidkaygii aniga dhan aan iskahor imaano laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaa igu dhacday anigu dheelayay game-kii ayaa waxaa igu dhacday in ciyaar adag aniga ku jira mobeelkii wuxuu yidhi mobeelkii ayaa yacni dablaaniga noqday laakiin waxaan kula hortay jaajarkii jaajarkii markaan kula hortay waxay igu dhacday ciladan haddana ku sheegi doono ah in yacni anigu jaajarkii mobeel ku jira ku dheelayo inaan dareemi waayo mobeelkii kuleelkii saa'id ayuu noqday kuleelkii saa'idkaa waan dareemi waayo sababtoo shucuurta ayaa aad yacni iga tanbadiday oo game-ka ayaa aad yacni u qalalay intaas kadib waxaa igu dhacay maalinta markii dambe in yacni game-kii ama mobeelkii uu qarxo oo halkaas si dhaawac igu soo gaaro dhagacmaha iyo ajirada alxamdulilah isbitaal ayaan u galay laakiin haatan waa kasoo bogsanayaa oo gacmaha qeybta gacanta midig ayaa iyadana waxay tahay yacni la dhahay dalka wax laguma qaban karo laakiin waxaa rajeynayaa insha allah inaan caafimaad doono marka waxaan kula talinayaa dadka dheela game-kaasi runaanta waa game aad nolosha yacni aad aad dadka waxaan kula talinayaa dadka dheela game-kaasi runaanta inay iska daayaan waxay ka dhaxlanayaan xanuun waxay ka dhaxlanayaan mustaqbal xumo ani hadda waa ujeedin walaalayaal waxaan rabay yacni in aan yacni marka hore aan mustaqbal iyo hool ayaan lahay laakiin haddan game-keygii ama game-kii ayaa wax walba iga burburiyey laakiin waa rajeynayaa insha allah in wax walba sidii ay aan rabay inay kusoo qanoodaan inay soo duceey waa mahadsantahay waa yahay aad ayaa u mahadsan tahay waayaag aad ayuu u mahadsan yahay qofkaas ruuxaantii waa sheeke aad u xanuun badan fadlan ka waran adigoo dheelaya haddana bal ka waran saaxiibkaasi dhibka ku dhacay fadlan waxaa ogaataa geemamka la dheelayo inay wataan dhibaatooyin aad u fara badan insha allah fiidiyowal ayaan kasoo diyaari doonaa mid walba dhibaatooyinkiisa laakiin waxaa ceeb ah adigoo maqlay dhibaatada uu leeyahy geemkaas inaad iska daaweyso oguna geemkan wuxuu sidoo kale dila doonaa waqtigaaga waa maqlaysay shaksiyaad markuu hadlayay
وقتي أيو دشة أيو بهاي وحباء يا برجلي لكن مركز عن سفع أولي لجلي جيم كاسو وحما برا رهنتي ودرامي كرتا جيم وقتي جاي أكوب الحين يسو شعورت هذا القاعدة يسو وحبر شو أيو لوبي ساب وحور مرها مسمي كرتي فلا هدي أتا روح أدو استعمال جيم كاس فلا نحكولا يا هاي معانتا لقبل لابس كجوجي صوتوا لا يعمل دبعتان يمتكون بينك وقبسط إن شاء الله فيديو نمو ديرال لكن حرجيني الفيديو اللي بعد أنا كسر دوري دونا جيم كلوية كان بابجي كاس وواحد لدونا دبعتين كيس أي كم دين وقت بمسك يولي واحد برش الله أنت حتى جيم كاس وحقوق صوبي كرا إنه نلاش هذا قليل وريك تب وريك كاس وصوبي كرتو وكلية إنه نلاش هذا كديكو معلومة بديل جيم بابجي كديم سكجي ديل سكجي كاس ونلاش هذا كيني كرتا وريك تسير كلا إن شاء الله في دولة بعد أنك صدور الدورة. فلان هذه أتخانة صاحب ديال الجيم كان بوجي حلك هوس أو عفارة. صابتا عفمت كيس أيه كجرو. هذه أديك ديشني لو ذاك سحبت هذا. هني لا من أنك صبرت سحبت اسماعيل سبرغام. مع السنة.